waxaa maanta kala fadhi ay yeesheen boodhka sare ee shirkadda horseeda ee magaalada Borama ay cod gacantaaga oo xilka xayuubina ay ku sameeyeen gudoomiyaha shirkadda horseed Siyaad Cumar Cali, gudoomiye ku-xigeenka Cumar Dhimbiil, iyo maareeyihii Idris Faarax. Xilka qaadista lagu sameeyey maamulka shirkadda horseed ayay gebi ahaanba kasoo qayb galin kala fadhigani saddexdan mas-uul, walow iyagu ay lahaayeen kala fadhigan markiisii hore. Xilka xayuubintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhaliilo baahsan ay dul hoganayso maamulka shirkadda horseed. Kadib markii gacantaag loo sameeyey maamulka shirkadda horseed, ayaa waxaa boodhka sare ee horseed ay u magacaabeen shan xubnood oo ka kooban boodhka sare in lagu wareejiyo muddo laba isbuuc gudahooda. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Nirig oo faahfaahin dheeraada siiyey shirkadda horseed iyo xilka xayuubinta lagu sameeyey maamulka shirkadda. Waa kan isaga oo ka warramaya arrimahaasi. taariikhdu ay maanta bishu tahay 11-kii bishii 9-aad 2016-ka waxaa maanta halkan isugu yimiday boodhkii shirkadda horseed oo aan ku fadhiyaan aqlabiyad 12-nooda gudoomiyaha boodhka oo shalay beelamiyey in boodhku isugu yimaado 11-ka bisha 2016-ka bisha 9-aad hoteelka Reis 9-ka subaxnimo. Gudoomiyihii boodhka waqtigaa uu noo qabtay muu imanin, kamana soo qayb gelin. Shirkaddu markii ay boodhkii dib ugu noqdeen ana eegeen haysato shirkadduna ay ku dhowdahay inay bogarto, waxay guddigii isla qaateen in gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo maareeyaha shirkadda in xilkii laga qaado boodhkuna u codeeyaan. Marka imika boodhka waxaan ka codsanaynaa in shirkadda gudoomiyaha boodhka Cumar Dhimbiil isaguna ahaa isagana xilkiisii gudan waayey, markaa boodhkiin lasoo hordhigay isagana xilkii laga qaado boodhkuna codeeyo gudoomiye ku-xigeenka boodhka. In maareeyaha shirkadda Idris Faarax Roble oo maareeyaha shirkadda horseed ahaa isaguna xilkiisii waqtigaa gudan waayey, kana 2 sano iyo badh xisaabcelintiisiina laga waayey, boodhku markii ay dib u eegeen isagana waxaa laysla qaatay in xilkii laga qaado Idris Faarax Roble. Kadib waxay xil saareen shan xubnooda, shantaa xubnood xilka waxay sii hayn doonaan ilaa waqtiga laga diyaarinayo December 30-ka December 2016-ka in dib loo soo doorto xubno cusub. Shantaa guddidana ay sii hayaan boodhkuna taa haddii uu diyaar u yahay hawl codeeyo isaguna shantaa xubnood. Shantaa xubnood waxaa ka mid ah Nuur Aadan Shirdoon, Saleyman Xasan Xaddi, Mahdi Dabshil, Mahdi Cabdillaahi Xuseen, Cabdikariim Aadan, Cumar iyo Cismaan Xamdulle. Shantaa xubnood baa ka mas-uul ah in shirkadda ay sii wadaan iyagu. Waxaan kaloo sheegaynaa guddigii, guddidaasi waxay qabteen xilihii ay soo galeen meesha dhexdeeda ay soo baadheen xubnaha la eryey. Waxaan iyagana ka codsanaynaa oo la siiyey 2 wiig gudaheed inay ku soo dhammaystaan xisaabaadkoodii iyo dakhli celintii shirkadda ay u hayeen iyo xil wareejintii. Sidaas ayna ansax ku tahay boodhkuna ku ansixiyey. Ummaddana waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo maareeyihii shirkadda, gudoomiyihii boodhka iyo ku-xigeenkiiba saddexdaaba ay boodhkii si aqlabiyad ay u bedeleen. Lalana shaqayn doono shantaa xubnood ee boodhkii doortay kana mas-uul yihiin iyagu, wixii kale tallaabo soo baxna sharciga lala tiigsano. Salaamu calayhi wasalam. Sida uu weyni hore shirkadda horseed sheegay, horta shirkani waa shir ay yeelatay shirkadda horseed guddideeda fulineed ee boodhku oo ay kaga hadlayeen ma garanaysaa arrimaha shirkadda si ay ma garanaysaa maadaama shirkaddii meel xun marayso si ay u saxaan ay ugana dhegaystaan riboot shantii guddidii ee hawshaasi loo diray oo ahaa shantayadan hadda isgarab taagan. Kolley ribootkii waan gudbinay. Shirkanna waxaa qabtay siduu sheegay xogeyuhu gudoomiyaha boodhka qabtay isaga ayaa iclaamiyey. Haddana waxaa dhacday inuu gudoomiyihii kasoo qayb geli waa shirki iyo maareeyihii shirkadda labaduba iyo gudoomiye ku-xigeenkii saddexdii bayna kasoo qayb geli waayeen. Kolley ribootka waan u gudbinay boodhka. Go-aankaasi ayaan halkan lagu qaatayna ribootkii aan soo gudbinay ayuu ka yimiday. Taasi saasi ayay ku dhammaatay. Mare shacabka iyo dadka waxaan ka codsanaynaa in sida loola shaqeeyo maxaa la yidhaahdaa maamulka gacanta shirkadda ku haya si ilaahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa shukriya Cabdi Cabdillaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV magaalada Borama.